Afar isbeddel oo saameynaya mustaqbalka qoyskaaga hadda ka digtoonow. Maxay tahay hantida ugu qaalisan ee qofka bini'aadamka ah uu rabo inuu adduunka uga tago? Waa tafiir, waa carruur, waa guri dhisan, waana qoys faraxsan. Laakiin dunida maanta aan joogno waxaa jira hoos u dhac aad u weyn oo ku imaanaya awoodda iyo caafimaadka habdhiska taranka, kaas oo si hoose u saameynaya malaayiin qof oo dhalinyaro iyo dad waaweyn labadaba ah. Dadka intooda badan waxay u haystaan in dhibaatada dhanka taranka iyo dhalmada ay tahay wax si kadis ah isaga dhaca, ama ay tahay uun wax la xiriira da'da. Laakiin runtu waxay noqonaysaa jirkaagu wuxuu soo diraa calaamado hordhaca, isbeddello yaryar oo ka dhaca noloshaada maalin kasta aad arkayso, kuwaas oo haddii aad iska indha tirto hadda, laga yaabo inay berrito kuu noqdaan albaabo adag oo in la furo ay adag tahay, taasoo ugu dambeyn keeni karta dhalmadaadu inay yaraato amaba meesha ay ka baxdo, awood darro xagga tarankana ay kula soo daristo. Daqiiqadaha soo socda, naftaada iyo mustaqbalka qoyskaaga ayay ka hadlayaan. Si dhab ahna u dhegeyso afar isbeddel oo hadda jirkaaga ka muuqda. Aan ku bilowno waxa ugu horreeya waa qaabka jirkaagu u beddelmaayo. Baruurta caloosha ama dhexda ku samaysanta. Dad badani waxay u haystaan in caloosha weyni ay tahay calaamad muujinaysa in qofkaani hanti haysto ama in qofkaani cunto fiican uu cunay. Laakiin caafimaadku arrintaa wuu ka duwan yahay. Wuxuu ku leeyahay tani waa mid ka mid ah cadowga ugu weyn ee habdhiska taranka. Markay baruurtu ku badato agagaarka caloosha, ma ahan baruur oo keliya, waxay isu beddelaysaa baruurtaas warshad soo saarta hormoonka dumarka estrogen. Ninka ragga ah marka uu calooshiisu ay weyn tahay, hormoonka ragga ee testosterone wuxuu bilaabaa isla markiiba inuu hoos u dhaco, taasoo si toos ah u daciifinaysa tayada iyo awoodda unugyada tarankaaga. Dumarkana baruurta caloosha waxay ku keentaa in ukumuhu ay noqdaan kuwo daciifa, waana xaaladda loo yaqaano polycystic ovarian syndrome. Because haddii aad iska indha tirto caloosha ku weynaanaysa, waxaan la hadlaynaa rag iyo dumarka labadaba, waxaad oggolaanaysaa in hormoonnadaada nolosha ay go'aamiyaan in xaaladaadu ay ku dambeyso meel xun. Qodobka labaad waa mid la xiriira qaabka aad u seexato iyo sida aad subaxdii u soo kacdo. Ma isku aragtaa inaad habeenkii saacado badan soo jeedo, subaxdiina aad soo kacdo adigoo dareemaya daal, madax xanuun, xanaaq fara badan? Waxaad is leedahay waa wax iska caadi ah, shaqada ayaa shalay ugu badnayd iyo waxyaabo kale. Laakiin halkan waa sirta ka dambeysa hurdada. Hormoonka ugu muhiimsan ee kiciya awoodda taranka iyo tayada unugyada waxaa loo yaqaanaa ragga hormoonkooda testosterone, dumarka hormoonkoodana waa estrogen. Waxaa la soo saaraa inta badan labadan hormoon inta u dhexeysa 9 habeenimo ama 3 saac habeenimo ilaa iyo 3 habeenimo. Macnaha 3 saac habeenimo ama 9 habeenimo sida u taqaano, ilaa iyo 3 habeenimo ee saqda dhexe ama sida u taqaano 9 saac saqda dhexe. Marka uu qofku galo xaaladda loo yaqaano deep sleep. Haddii aad habeen kasta inta badan dhafarto taleefanka aad ku daawanayso saacado dhowr ah aad ku bixinayso dhafarka, waxaa si toos ah u xiraysaa warshadii soo saari lahayd tamarta, warshadii soo saari lahayd nafaqada tarankaaga. Macnaha dadka dhafarka badan hormoonadan hoos u dhac weyn ayay ku jiraan. Daalka subaxii aad dareemaysana ma ahan hurdada oo ku yara, waa fariin inta badan muujinaysa in mashiinka tarankaagu uusan helin waqti uu dib u dhis ku sameeyo. Macnaha mashiinada tarankaaga ayaanan helin waqti ay dib u dhis u sameeyaan. Marka tani ma aha marka dhafarka inaad joojiso ayaad u baahan tahay si xaaladan aad uga badbaado. Calaamadda saddexaad inta badan waa mid ka dhalata maskaxda, laakiin dhibaatadeedu waa mid burburinaysa jirkaaga. Walbahaarka ama stresska. Haddii aad tahay qof markasta ka walwala ganacsiga, markasta ka walwala shaqada, markasta ka walwala nolosha, jirkaagu wuxuu ku jiraa xaalad loo yaqaano fight and flight, difaac joogto ah. Xilligaas jirku wuxuu soo daayaa hormoonka cortisol. Marka cortisolku uu noqdo mid jirkaaga ku badan, jirkaagu wuxuu u qaadanayaa in ay jirto xaalad dagaal oo khatar ah, wuxuuna gabi ahaan bixirayaa ama hoos u dhigayaa shaqada taranka. Macnaha wuxuu leeyahay hadda maahan waqtigii taran iyo tafiir iyo carruur laga hadli lahaa, oo waqtigii nafta la badbaadin lahaa. Macnaha taranka ayaa hoos loo dhigayaa maadaama walbahaar badan jiro. Waxaa leeyahay dagaal ayaa jira, walbahaar ayaa jira, culeys baa jira, taran oo dhan naga dhaafa, shahwo soo saaristeeda, ugxaan kordhinteeda, waxaas oo dhan naga dhaafa. Marka walbahaarka maalinlaha ah ee aad inta badan fakarka iyo waxyaabaha aad samayso ee maalintii, stresska, waxay inta badan dilayaan rabitaankaaga iyo awooddaada taranka, weliba adiga oo aan dareemayn. Calaamadda afraad waa tan ugu khatarta badan inta badanna bulshada maanta saameynaysa. Waa isbeddel ku dhacay waxa aan cunayno. Cuntooyinka inta badan aan dabiiciga ahayn
cuntooyinkaan dabiiciga ahayn, cuntooyinka sokorta ku badan tahay, sokorta badan laftigeeda, cabitaanada aan ahayn cabitaanada dabiiciga ah ee aan isticmaalayno waxay inta badan keenaan xaalad khatara. Xaaladdan waxay keenaysaa in hormoonadaada taranka ay hoos u dhacaan, ragga testosteronka inuu yaraado, dumarkana in ay ku dhashaan ugxaantii inay noqoto mid daciifa. Afartan calaamadood sida baruurta caloosha, hurdo xumada, walbahaarka iyo cuntooyinka aan inta badan cuntooyinka dalka ahayn waxay noqon karaan khatarta ugu weyn ee tarankaaga. Dhammaan calaamadahan ma ahan kuwo iska yimid, waa afarta sababood ee waaweyn ee u keenta hoos u dhaca hormoonada taranka iyo dhalmo yarida waayadan soo badanaysa. Markaad calaamadahan ku aragto, jirkaagu wuxuu lumiyey isku-dheelitirkii hormoonada laga maarmaanka u ah. Warka wanaagsan ee aan kuu sheegayo laakiin wuxuu yahay, tani maaha cudur khatar ah, waa la daaweyn karaa. Waxaad u baahan tahay bis inaad beddesho noloshaada, qaabka aad hadda u nooshahay, inaad yarayso miisaanka, inaad yarayso waxyaabaha inta badan dufanka badan aad isticmaasho, inaad dhafarka joojiso, inaad ka fogaato stresska. Waxyaabahaas oo dhan ayaad u baahan tahay.